golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah habeenkii xalay ay isku yimaadeen waxa xilka ay uga qaadeen hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya kadib markii eedayn loogu jeediyay in ilaaladiisu ay ka dambeysay dilkii dhowaan loo geystay wasiirkii lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkaasi Fartoon Cabdinuur ayaa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulan ee xalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya isla markaana uu shiro gaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xilkii looga qaaday hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliya Dr. Nuur Faarax Jimcaale oo loo haysta eedeymo la xiriira in ay ciidankiisa ay ka dambeeyeen dilkii Allaha u naxariistay wasiirka howlaha guud Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Engineer Yuriso ayaa saxaafadda u akhriyay qodobadii ka soo baxay kulankii golaha wasiirada. Shir degdeg ah oo golaha wasiirada ayuu ra'iisul wasaaruhu isugu yeeray. Golaha wasiirada arrimaha ay ka hadleen waxaa ka mid ahaa falkii naxdinta lahaa dilkii wasiirkeena qaaliga ahaa Cabaas Siraaji, wasiirkeena howlaha guud. Waxaa kaloo looga hadlay warbixinna laga dhagaystay hay-adaha amniga ee baarista ku wada falkii xalay dhacay. Sidoo kale waxaa laga hadlay qorshaha dhammaystiran ee amniga. Ugu horreyntii ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba waxay mar kale tacsi u direen dhammaan qoyskii iyo ehladii wasiirkeena qaaliga ahaa Cabaas xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Qoyskiisii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waxay in ilaah samir iimaan ka wada siiyo. Runtii golaha wasiiradu iyo macalin ra'iisul wasaaruhu aad ayay u qashuuceen. Runtii Cabaas wuxuu ahaa iftiin soo baxaya, nin dhalinyaro ah oo runtii golaha wasiiradana ay aad u wada jeclaayeen, nin runtii leh hiraal ama aragti dheer dalkaana mustaqbalkiisa mustaqbal ifay ayuu lahaa. Wuxuu ifka uga tegay laba caruur ah iyo xaas ra'iisul wasaaraha iyo madaxda qarankana waxay qoyskii ayay la kulmayaan. Golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaruhuna waxay ballan qaadeen in wax allaale wixii loo qaban karo qoyskaas iyo in loo qabto dadaalkaas isagana waa u socdaa. Kadib golaha wasiirada waxay warbixin ka dhageysteen hay-adihii amniga iyo hay-adihii garsoorka ee sameeyey baaris la xiriirta falkii xalay dhacay, taasoo ay noo xaqiijiyeen in ilaa iyo hadda 3 qof ay u xiran yihiin falkaas isaga ah, baaristuna ay socoto. Warbixinadaas kadib golaha wasiiradu waxay ka doodeen sidii dowladdu ay tallaabada ugu adag ka qaadi lahayd arrintan iyada ah. Sidaas daraaddeed warbixinada la dhageystay kadib golaha wasiiradu waxay si wadar ogol ah xilka taadis ugu sameeyeen hanti dhowrka guud ee qaranka, waxaana si kumeel gaar ah u sii haynaya ku-xigeenka hanti dhowrka. Intaas kadib waxaa iyagana warbixinna laga dhageystay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee nabad sugidda, kana warbixiyey sida qorshayaashoodu ku aadeen in amniga caasimadda iyo goboladaba sidii lagu sugi lahaa. Waxaana ugu dambeystii la isla gartay in qorshe dhammaystiran ay soo diyaariyaan Khamiista soo socota golaha wasiirada si golaha wasiiradu uga doodaan una ansixiyaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ilaalada gaarka ah ee hanti dhowrka qaranka Soomaaliya Dr. Nuur Faarax Jimcaale ay si baraar ah u toogteen wasiirkii howlaha guud Cabaas Cabdullaahi. Fartuun Cabdinuur, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.